كحنا وبدأ عصت 24 تيفي مملكة دولة توسيع دعم تبرعه كاشن يورو داريمه برشد يوعي قلنا تعرف ما تكفى القطط أي شيء ينسي وديان وعي قلنا حنون كورونا فيروس إسف مركب قوة الدنيا ما يرك دعم تبرعه كحجين كيس يسيط أكلته ورده فلني يوعي قلنا تني أي برشد كفى القطط لرجو باقين ودك نقلاته نماور تني يسيط أكلته لو يمكن أيوسو تشدين يان ورده فلني يوعي قلنا تني dalyarada iyo qoyaanka ururada arimaha bulshada iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer oo halkaas ka hadlay ayaa waxay raadeen san xanuunkan loo yaqaan coronavirus disease 2019 covid-19 loo soo gaabiyo waa xanuun imika dhibaato weyn ku haya dunida talooyinkan la sameynayo waxyaabaha noocan la sameynayo ee la xiriira inta badan nadaafada la xiriira waa waxyaabaha kaliya ee la hubiyay ee la ogaaday inay ka hortagi karaan xanuunada marka bulshooyinteena waxaan kula tartamay inay talooyinka qaataan in waxyaabaha loo soo jeedinayo ay maqlaan dadkan reer burca waxaan leenahay dhalinyarada idin imanaysa isku duuban soo dhaweeya la shaqeeya wacyiga idin sidaana ay shaqooyinkoodii iyo maxay tahay arrimahoodii uga yimaadeen sidee tahay qaata gurmadkii aanu wadnaa annagoo isku duuban oo ganacsatadii laho arrimi bulshada laho culimadii laho dowladeedii hoose la garab joogtay cod dheernaan kula hadlaynaa in ay wacyigelinta dhalinta iyo dowladda isku duuban ay u soo jeediyeen in ay qaataan kuna dhaqmaan waxa baqdar loo sii diraya waliba maamooyinka guriga jooga iyo haweenka haweenka oo dhammaystiran habliyo maamooyin bay isugu jira maadaama iyagu ay meel kasta hormuud ka yihiin oo hayaan xaafad kasta maxay hedeen xogta ugu weyneyd oo gurigii maamulayaan caruurii hayaan oo dabadii joogana suuqi joogaan waxaan cod dheer u direyn adanahay haweenka arrimaha bulshada ku jira in ay si ballaaran iyaguna uga qayb qaataan nanala shaqeeyaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada burco ayaa dhankooda bogaadiyay ururada arrimaha bulshada iyo wacyigelinta caafimaadka gobolka Togdheer sida wanaagsan ay ku qayb qaadanayaan wacyigelinta iyo sidoo kaleeto talooyinka ay siinayaan bulshada weynta gobolka Togdheer ay baaqu tireen bulshada weynta kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer taasi oo sheegay inay sideeda u qaataan talooyinka ay u soo jeedinayaan ururada wacyigelinta iyo sidoo kale caafimaadka gobolka Togdheer ee laga hortagayo xanuunka saameynta ku yeeshay dunida ee coronavirus waxaa la leeyahay degmada degmada Burco waxaa la shaqeeyo dhalinyarada iyo dhakhaatiirta mutadawiciinta ee degmadooda runtii ka howlgalaya hala taageero nadaafadda hala ilaaliyo wacyigelinta hal loo dhagan nuglaado marka aan ismaqalno isu dhagan nuglaano hawshana way soconaysaa inta alaale inta aynu xaaladan ku jirno way soconaysaa weli waxaan ku guda jirnaa hawlihii ku saabsanaa caafimaadka iyo ka hortagga Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaguma keene khaasatan xanuunkan imika ee COVID-19 waxaan soo jeedin lahayn dadweynaha degmada Burco dhakhaatiirta kuwa gobolka jooga iyo kuwa degmada jooga iyo kuwa caalamiga ahba la qaato talooyinkooda marka nahay reer Burco maanta halkan waxa ka bilaabmaya campaign wacyigelin ah ay qaadayaan dhalinyarada dhakhaatiirta iyo arrimaha bulshada dhalinyarada ka shaqeysa iyagoo isla kaashan doonaan dawladda hoose degmada Burco min loo dhagan nuglaado ayaan soo jeedinaynaa ku celcelin meelaha la isugu imanayo horaa qaranku tala uga yeeshay ee maxfalada la isugu imanayo meelaha marfashada lagu qeylayo ee xafladaha waxaasoo dhan go'aan baa laga gaaray waxaan soo jeedinaynaa dadweynaha Burco in go'aanada dawladdana sida dawladdu ay u go'aamisay loo qaato loona dhagan nuglaado dhakhaatiirta iyo cidda aqoonta u leh xanuunkan iyo masuubadan aan ka baqayn نوح محمد عبدي بدعس 24 TV برو